السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتين بأخيارتان وشعلة يا ودا سيدة توسكا نقول السعودو وامن تيان نقبرتين والوحي نقصو قالي ديقا نظر سمالي دكتور إذا عالم كنتي سكري وركو وحاودي كيمن يا حرونتا وركا يا تلفزيون كيستار وكل يا هي مقالة هرقيسة وعانا إذا لسعود سيندو أنا هدير ربين مو أنا قوى حمسة جامع حسين حمسة هو قضو بدا دوركا يوكودا ودونتانا دوضي الوحا كاميدا qaar kamida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay eedeyeen u soo jeediyay gudida koordaga xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wiicdi General Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaado ka dhacay dalkaasi Djibouti. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa waxay sheegtay 17 qof laga helay xanuunka COVID-19. NRC ayaa agab caafimaad gaarsiisay magaalada Ceregaab ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Akhyaartaanu jecelay hawada sida tooska nagala socdo qodobada caalamka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah ciidamada dawladda Liibiya ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin u muhiim ah ciidamada uu hoggaaminayo General Khalif Hanfar. Akhyaartaanu jecelay hawada sida tooska nagala socdo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagalin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.